iska ka faallooda arrimaha militariga caalamka ee la yidhaahdo Global Firepower ayaa sanadkan cusub ee 2022 waxa uu soo saaray liis uu ku xusay sida ay waddamada ugu kala awood badan yihiin, si gaar ah qaaradda Afrika ayuu ku soo xusay oo ka kooban 35 waddan. Sida badanaa ay horey ahaan jirtay, Soomaaliya ma ahan dalka ugu hooseeya liiskani, inkastoo aysan ka muuqanin kaalmaha ugu sarreeya. Masar ayaa ah waddanka militari ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waxaana ku xiga waddanka Algeria iyo Koonfur Afrika. Dalalka Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia iyo Sudan ayaa sida ay isugu xigaan u buuxinaya 15 waddan ee ugu awoodda sare ee dhanka militariga qaaraddan madow ee Afrika. Inkastoo ay jiraan dalal ay awoodaha militariga aad isugu dhow yihiin, farqi sidaas u weyna uusan u dhexinin sida Sierra Leone, Gabon iyo Afrikada Dhexe. Haddana waddanka ku yaala cirifka ugu dambeeya ee Geeska Afrika ee Soomaaliya ayaa ku jira kaalinta 34aad. Soomaaliya ayaa militari ahaan dhinac waliba ugu awood badan waddanka Liberia ee ku jira kaalinta ugu dambeysa 35aad. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in la sheegay 35 waddan oo kaliya, halka dalalka Afrika ay ka badan yihiin 50 waddan. Taasi micnaheedu waa in dalalka aan liiskani soo gelin aysan wax militari ah u dhisnayn. Halkaasna waxaa ka cad in Soomaaliya iyo Liberia labaduba ay ka awood badan yihiin dalalka kale ee Afrika ee aan liiskani xogtooda lagu sheegin. Haddaba maxaad ka taqaanaa liiska 35 waddan ee Afrika ugu awoodda badan iyo sida ay u kala horeeyaan? Waxaan idinkugu dulmarayaa sida ay u kala awood badan yihiin. Waddanka koowaad ayaana noqonaya waddanka Masar, waddanka labaad waa Algeria, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Zambia, Uganda, Chad, Zimbabwe, Ghana, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Suudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Gabon, Sierra Leone, Somalia iyo Liberia. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyay awoodaha militariga ee ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintani uu diyaariyay wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 11,258,000 iyo 29, sida uu sheegay wargeyska Global Firepower oo warbixintani diyaariyay. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waddanka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 2,702,067 ruux, oo u dhigmaysa 24.5% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Sanad kasta tirada dadka da'doodu ay soo gaarto heer ay ku biiri karaan ciidamada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 122,598 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya ee hadda shaqeysa waa qiyaastii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Ma jirta ciidan keed u ah militariga Soomaaliya. Soomaaliya xilligani ma lahan awood dhinaca ciidamada cirka, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga ee waddamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo sidoo kale diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya waxay gaarsiisan tahay in dowladda Soomaaliya ay leedahay 10,100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma lahan madaaficda iskood isku haga, 30 madaaficda la jiida iyo 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Dhaqaale ahaan, ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ku baxo isla markaana wasaaradda gaashaandhigga ee difaaca dalka ay u qorsheysay $62,200,000. Deynta dibadda kaga timaadan waxay gaaraysaa $5,300,000.